wararka ka imaanaya deegaanka ceella helay ee gobolka galgaduud oo saddex xisha ka hor ciidamada dowladda ay kala wareegeen ururka al-shabaab ayaa tibaaxaya in tiro madaafiica kooxda al-shabaab ay kusoo qaadeen deegaankaasi iyagoo dhinaca kale saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan ceel la helay ay sheegeen in wax khasaare ah aysan geysan madaafiicdii ay xalay ku ekeeyeen al-shabaab deegaanka ceel la helay balse dhankooda al-shabaab ayaa warkan sheegtay iyagoo tilmaamay in ay beegsadeen fariisimo ciidamada dowladda ay kaga sugan yihiin deegaanka balse al-shabaab wax faahfaahin oo intaa dheer kama aysan bixin saraakiisha ciidamada dowladda iyo ciidankii halkaasi ku sugnaa ayaa weli halkaa ku sugan iyagoo bilaabay howlgallo ay ku baadigoobayaan halka laga soo ganay madaafiicda waxaana ay tilmaameen in ay dhowaan gudaha u gali doonaan degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud maadaama deegaanka ceelgaras iyo sidoo kale ceel la helay ay kaabiga ku hayaan degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qorqoor iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda mahad maxamed salaad ayaa shalay gaaray ceel la hele iyo ceel garas iyagoo halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada dowladda gaar ahaan axmed cabdikaari qorqoor ayaa tilmaamay in dagaalka uu sii socon doono ilaa maad deegaanada iyo degmooyinka al-shabaab ay kaga sugan yihiin galmudug laga saari doono cabduqaadir maxamed c b a muqdisho